waxaa soo gabagaboobay amaba soo idlaaday shir jaraaiid uu qabanayey afayeenka buliiska soomaaliya kaasi oo lagu qabanayey gudaha degmada salhiga degmada dharkilney waxaa shirkani markaasi lagu soo bandhigay rag dhac ka geysanayey duleedka magaalada muqdisho iyo si lamid ah degmada dherkilney ee aan hadda kusugannahay afayeenka buliiska somaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey ingaanaagsoigarag ka ganacsanay wayabah amaanka dooriya oo islamarkaanalaamaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen iyaga oo guryahoodii ku iibinaya وحبها ما إنك دوريا سدوا <تصفح> كلها في إنك بليس كسوماليا وحو كده واجي إنك عن تلو صور رقم مركزي يجو كجنا عسنة يجي وحبها ما إنك دوريا كلنا أي بليس هذا مركزي كده باتيني ين دقمنا دركين اللي جوده هذا واحد الشنات دع كوك جيستي لا بروح <تصفح> أو كتر سن كتر سن أجري حو قد ذلك سوماليا ظهرين اللوجر رخصية وحين دعو جيستين أفر موادين أفر قف موادين سوماليا ذا وحين كدعي موبيلذي waa moobeelada idin muuqda halkan yaalla waxaana gacanta lagu soo dhigay habeen hore isla ayagiina waxay ku jiraan bgdxabsiga degmada ama saldhigga waxaana loo gudbi doonaa maxkamadda awoodda u leh sidoo kale dhacdadaas markii ay dhacday ee ciidanku ay soo qabteen maxkamadda horgeynta intaan la geynin waxaa noo timid warqad ay leeyihiin ehelladii waa soo heshiinay kuwii la dhacay iyo kuwii dhaca geystay ehelkooda ay leeyihiin waa soo heshiiney taa oo dhibaato ku caha fulinta sharciga waxaan leenahay muwaadiniinta soomaaliyeed qof walba wuxuu geysto si loogu ciqaabo in laga waantoowo si aan beri adig kuu dhibaataynin eedaysanayaashaas waxay gacantu ugu jiraan ciidanka booliiska soomaaliyeed waxaana lagu hayaa saldhigga booliiska sidoo kale laba ruux oo midishacbiyaha midna yahay ciidankii lasoo ruqseeyey o xoogga dalka soomaaliyeed ka tirsan waxay shan iyo toban muwaadin moobeeladooda ku dhaceen isla degmada dherkeenley gudaheed ayagana waa lahaayaa moobeyladii ay dhaceen dhammaan dhacdooyinkan waxaa gacan naga siiyey bulshada ku dhaqan degmada dherkeynley oo la soo xidriiray nambarka gaaban ee ciidanka booliiska soomaaliyeed ee sidoo kale degmada garas baalley waxaa lagu soo qabtay laba ruux oo midilabisan dareeska xoogga dalka soomaaliyeed oo ayaguna dhac u geystay wiil iyo aabbihiisa kuba dhibaateeyey kuna dilay wiiliyo aabiis waxaana gacanta ku haya ciidanka saldhigga garas baaley oo ah kaalin mugle ka qaatay dhammaan howlgalladan lagu soo qabtay tuugadaan sababtoo ah garas baaley waa xuduudda isku xerta ceelasha biyaha degmadan dherkeynley waa goobta ay u maraanmarkay ceelasha rabaanna u maraan markii ay dharkenl soo rabaanna usoo maraan waxaan bogaadinaaa dhammaan saraakiishii saldhigyadaas xukuntay ee howlgalkan fulisay waxaan rabaa inaan halkaan fariin ugu dirno dhammaan bulshada soomaaliyeed oo aan leenahay waa ku mahadsantihiin gacansiinta ballaaran ee bulshada ay la timid oo ah waxay la soo xiriiraen markay fal la kulmaanba qaarkood waxaa la qabtay ayagoo falka gacanta kula jira waxaa sababay bulshadiiya dareentay waxayna horey ka soo wacday nambarka gaaban nambarka gaabanna wuxuu si toosa u soo wargeliyey saldhigga ku dhow howlgalladi degdegga loo qaadayna waxay suurto geliyeen tuugadii oo falka gacanta kula jiraba in lasoo qabto taas oo horumar ballaaran waa guud ahaan shacabka magaalada muqdishoda aan ugu mahad celinayo shacabka deegaanada degmada dherkeenley degmada garasbaalley waxaan leeyahay sida aad ula shaqeyseen ciidanka booliiska soomaaliyeed ula shaqeeya ammaanku uu sii xoogaysanaa insha allah nabaddana way sii xoogeysanaysaa waxaan jecelnahay hubka halkaan idinkaga muuqda iyo iyo dhammaan waxyaabaha daraagiska halkaan idinkaga muuqda waxaa laga soo qabtay sidoo kale qof shacabah oo ku haystay sandaqad qori faalah <laughs> iyo waxyaabo kale wuxuuna ku iibinaayey maandooriyo kala duwan kiniiniyaal cirbado xashiish khamri wax kastuu ku iibinaayey waxaana gacanta ku soo dhigay ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka banaadir waxaana lagu aayaa halkaan waxaan rabaa ao arrintan waxaa ula jeedaa in bulshyada soomaaliyeed ay gacan ku siisa ciidanka booliiska soomaaliyeed in la baabi'iyo arrimaha daraagiska oo dhalinteennu ay baryahan dambe ku caadaysatay sababtoo ah daraagiska waxaa lagu iibiyaa dukaannada cunnada lagu gado sidaaan xogta ku helnay waana daba taagannahay howlgalkiina waa tana caddeen idinkugu filan oo loogu daba tagay qorigii uu ku qarsanayay dukaankii daraagiskii iyo wix dhanna waa la soo qabtay oo hadda waa kaas dhabarkeega ka muuqda oo kaamirooyinkiina hore ay u qabteen waxaan rabaa inaan ka faa'idaysto maantay inaan fariin u dirno bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda inay ciidanka kala shaqeeyaan ka hortaga muqaadaraadka meelaha lagu qariyana aad taleefonka intay soo wacdaan aad ku wargelisaan una sheegtaan si degdeg ayaa ugu horgeli doona sidoo kale deegaanka dherkeinley ama degmada dherkeinley iyo bulshadeeda waxaan leeyahay sida hadda aad ula shaqayseen boliiska ka tirsan saldhigga ee aad usoo wacdeen usoo xiriirisan ula holgasheen wada tuugadana waa ka adkaan doonaa insha allah waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha saldhiga gares baaley iyo gudoomiye kuxigeenkiisa oo ayaga naftirkooda howlgalkan baawuurta lagu soo qabtay qeybka ahaa oo si toosa ciidankana ula jiray obernka ula fuliyey waxaan leeyahay deegaanka gares baaley degm cusub waaye deegaaa ahad degmay u gudubtay degma u gudubkeeda waay dhalisay in ciidanka boliiska soomaaliyeed saldhig cusub ay ka sameeyaan oo oh, ay howlgalada ugu okay, ballaaren sababtoo a daafaha magaalada waa garasbaalley dayniile iyo adda degmooyinka daafaha magaalada dhammaantood ciidanka wuxuu ku hayaa il gooniyah waxayna ka soo dhalaaleen waajibaadkooda annagana waxaan leenahay ha la dadaalo dhammaan bulshada gobolka banaadirna waxaan ku bogaadinayaa sidaa ciidanka booliiska ula shaqeeyeen inay xoogaysato wadashaqayntaas wada shaqayntana wada ay noqoto mid maredhala waxaan idin soo marsiin doonaa dhammaan wixii lasoo qabtay si aad u aragtaan وأسود راعي دونا إن شاء الله وكم هتنتي ترش علي تلفزيون كارتيال قال لهم بشو أسود راعي قلتش عن قاد الدنيا عصرية وكم عمل ده بلاس نور المال ميت كاجمالية دي هدك لسه تجاب ستوري بلاي ستور أبكر ده بلاس